hididiilo aada u weyn baa nugu jirtay in dekeda maydh ay noqoto dekedii labaad ee dalka markaa hididia aan qabnay way gudhay dekeda maanta cid dafiri kartaa ma jirto bir lug bir ah iyo ciidda xeebta markaa e dee lagu dhaabo siday noqonso cid dafiri kartaa ma jirto dekedaasi mustaqbal ma leh dekedaasi way daxalaysatay wayna dumaysaa sanadaha soo socda waana la arki doonaa maanta gaadhi kaagala soo bixi karaa gaadhi waxaweye boqol kiiish dekada maydh kala soo bixi karaa ma jiro maxamed ismaaciili jaamac oo ku magac dheer xaaji kala mid a ganacsatada ka soo jeeda gobolka sanaag oo c b a t v la hadlay waxa uu ka hadlay dekedda laga hirgeliyey magaalada maydh ee dhowaan xukuumadda somalilan xadhiga ka jartay waxa uu sheegay in dekeddaasi aanay afacayni deegaanka ballaadhan ee gobolka sanaag iyo guud ahaanba somalilan islamarkaana dekeddaasi lakala shaxaaday sidii markii hore loo qorsheeyeyanagu waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka sanaag hididiilo aada u weyn baa ugu <laughs> jirtay in dekeda mayd ay noqoto dekedii labaad ee dalka deed dhaqaalaha dalka wax ka tarta badeecadda laga dhoofiyo laga soo dejiyo maanta gobolka sanaag waa gobolka ugu xoolaha badan ee dalka ariga jooga dalka intiisa kaleo dhan waa ka badanyahay ariga ugu badanba ooga markaa hididalad aan qabnay way gudhay runtii haddii la doonayo mayd xogaalawa wahay runtii warkeedana waa hayaa dekeda maanta cid dafiri kartaa ma jirto bi log bir ah iyo ciidda xeebtamara de lagu dhaabo sida nooso cid dafiri kartaa ma jirto dekedaasi mustaqbal maleh lacagteydiina waa la cunay dekedaasi way daxalaysatay

laakiin waxaa la yirhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran maanta annagu waxa leenahay war harkaas waxba kuma soo jiraan oo dekedaasi sidii la sheegay ama waxa weeye maanta wasiirada badan ee qacdriga ka jarayey beenta dadka ugu khudbadeynayey mashruucii xunba weyne oo maalintii ladhagax dhigaya ma maalintii waxa weeye la sheegay wasiiradu saasa gakhudbadeynayeen wasiiradeenna aragtidoodu

لما سوق ما عقلنا كل سنين دين عاكنا محمد إسماعيل حاجي وهذا الكيس سي وتوحى وكاد لي إسلام أركان الشعب كالسومال لأنه باقي إلى استيوان قليان إسلام أركان كارك عد بحيا شقاتان إساقنا الدول إستاقي حالة دقودة وقت غنية تلقى يا رمحة كتاقن قبل كالسول توحى لي دادك دمان شمهورية السومال لأن كارك حالة غاتو يان لسكران هل استيوان قريو قري قري قف قف كوح

maanta waxaan aamsanahay siaynu xukuumada u bedelo ama w noloha siyaaada wauga bedelo kaadkaas banu ku codannaa wa aak hala qaato isbedelkdhanka isbedelkana hala aaco xaalada dalka e guudnamana aladrnt aira manta wdhaqaae jiaiibeba jia gobao rtarintaas maantaku txaalad adag ilaahaha ka saaro baanu leenahay iyagana insha allah xukuumaddana waaa laga rabaa inay w waxqabad dhab a aka kala timaado dadka reelascanooda ab isutashi iyo go-aan adag ia la yimaadaan dadadhintayna dhamaatood tasiyaeaa ilaaa aladaka saaro qof walbana ant wa qabsaasa dab ad mar biaabailaabo dia kusi fidan yndan dimbila baa gubta waaweye hadii aa harkaas maanta la damin